si ay u hesho jacaylkeedii. waa qise aad u naxdin badan oo ka dhacday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. haddaba sidee ayay u dhacday qisadani? barnaamijka ayaynu ku daaqaadi doonaa. ha yeeshee daawade, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna sabscribe saa, asxaabtaana la wadaag. kusoo dhawaada barnaamijka. gabadhan waxay leedahay waxaa la noolaa labadayda waalid, hooyada iyo aabbahay. noloshaan ku noolaa waxay ahayd mid iska meel dhexdhexaada. waxaan dhammeeyey bay tiri waxbarashadii ilaa heer jaamacadeed aan ka gaadhay. markaan jaamacaddii dhammeeyey waxay tiri gabadhani waxaa noqday macallimad iskool. maalin maalmaha ka mid a waxay soo doontay wiil aan isku xaafad ahayn oo ay xaafadaan ku wada noolayd. wiilkaasii soo doontay aad ayuu i jeclaa bay tiri, oo waxa uu sugayay intaan jaamacadda ka dhammaynayo. dushi ayuu iga eegan jiray, aad ayuuna i jeclaa. waalidkayga ayuu iga soo doontay. waalidkayga way ku qanceen wiilku waxa uu ahaa wiil aad u fiican, maadaama uu ahaa faamili fiicanna uu ka dhashay wiilkani. arrintii ayaa lay soo bandhigay aniga in wiilkan uu isoo doontay ayna tahay inaan guursado, hooyo iyo aabbana ay raalli ka yihiin. balse waxay tiri gabadhani aniga waan ka soo hor jeestay in wiilkaasi aan guursado, oo maanan rabin wiilka nolosha aan rajaynayo maaha mid noloshayda ku noolahay in mid la mida. waxaan doonayaa wiil noloshan aan ku jiro iga saara oo lacag leh. noloshan aan ku noolahay mid la midana ma doonayo ayay tiri, balse waxaan jeclaa inaan helo nolol heer saraa oo nin lacag leh haysta oo nolol aad u qurux badani geliya ayaan jeclaa bay tiri. ma doonayo wiilkan anigay jecel ee xaafadayada ku nool. laakiin si walba oo aan u diiday bay tiri gabadhani, wiilkii wuu igu dambayntii waa uu guursaday. waxayna noqotay inaan isguursado anoo waalidkayga dartiisu oggolaaday oo qadarinaya waalidkay, hooyada iyo aabbahay, maadaamay jeclaayeen wiilkan, isku xaafadna aanu ahayn. waanu isguursanay bay tiri. wiilkii waa madi bay tiri. waa wiil madi ah. hooyadii isaga keliya ayay dhashay, wax awlaada isaga ayay haysataa. waxaan ku khasbanaaday inaan guriga hooyadiis kula noolaado. waxay leedahay waxaan samayn jiray wax kastoo xumaataa, dhib iyo rafaad kasta, suu ii naco aan ninkaygu oo aan isaga furo. hooyadiisu ma aanan fiicnayn, waan xumayn jiray hooyadiis, oo guriga inaan wax kasta qarribo oo wax kasta aan xumeeyo ayaan iska tegi jiray. waxaan samayn jiray inaan isku dhex qaso guriga ayaan iskaga tegi jiray. waqti aan ku hagaajiyo ma aanan waayin bay tiri gabadhani. laakiin hooyadiis ku xumay ayaan waxaasoo dhan u sameeyey, maadaama ayay tahay qof hagaajinaya. subaxii iskoolka ayaan aadi jiray bay tiri, oo aan macallimadda ka ahaa. waxaan soo laaban jiray iyadoo wax walba ay diyaar yihiin, ilaa cuntadayda, iyadoo na kala qarinaysa aniga iyo wiilkeeday qabaa. aroortii wixii aan sii qarribay ayay sii hagaajin jirtay, cuntada ayay sii karin jirtay, wax kasta diyaar ayay ka dhigi jirtay. waxay ka ilaalin jirtay xumaan kasta oo aan ku sameeyo inuu ogaado wiilkeedu, iyadoo isle sababtaada yuusan wiilkaagu gurigiisa ku dumin. way jeclayd wiilkeeda. wuxuu dhalay inay ifka ku aragto. hooyadani waxay aad u jeclayd inay aragto wixii uu dhalay inay ifka ku aragto. maalin maalmaha ka mid a ayay dalbatay, oo labada iyadoo wada joogna waxay naga dalbatay inaan dhakhtar aadno oo aan isa soo baadhno. ayay tiri, ilaah ayaa awlaadda baxsha, laakiin dadaal waa inaad la imaadaan. sidii ayaanu dhakhtarkaanu ku aadnay aniga iyo ninkaygii. dhakhtarkii inaan waxba qabin ayuu ii sheegay bay tiri, oo waxaan wax dhali karo oo aan caadi ahay. laakiin wiilkii waxaa lagu dhahay adi ayaa xagga xanuuno dhankaagaahi ay ka jiraan, balse xanuunadaasi waa xanuuno aad u yaryar.
oo ma xanuun aad u waaweyn ee dawooyinkan aan kuu qoray qaado ayuu ku yidhi dhakhtarkii muddo 3 biloodana isticmaal kadib waad fiicnaan doontaa ayuu ku dhahay dhakhtarkii aniga meesha fursad ayaan ku arkay bay tiri gabadhani oo waxaan bilaabay bay tiri inaan qaato dawooyinka uurka celiya muddo 3 bil kadib way ka soo waratay 3 bilood 9 maalmood ayuu ku laabtay dhakhtarkii wuxuu loo soo sheegay in wax walba ay okay yihiin oo ay caadi yihiin xaggiisa oo wax dhalmo ka hortaagan aysan jirin guud ahaanba ma oga inaan anigu dawooyin qaato 6 bilood ma oga in anigu aan dawooyin qaato bay tiri 6 bil oo kale ayaa ka soo wareegtay welina wax uura maana yeelan bay tiri gabadhani waxaan go'aansaday bay tiri inaan isaga cilada oo dhan iyo dhibaatada oo dhan aan dusha ka saaro oo furiin ayaanba ka dalbaday waalidiintaydii hooyadiis iyo dhammaan dadkii oo dhan waa lay wada habariyey inaan ninkani jecel aanan ka tegin oo aan la joogo waan diiday oon gurigayga waa iska duminayay faamiligu aad ugula talinayeen hooyaday aabbahay walaalahay oo aan la joogo ninkan aniga jecel dhashan uu ilaahay bixiyo waalidkay hooyaday iyo walaalahay ma oga inaan dawooyin cuno oo dhibta oo dhan aan ninkan aan dusha ka saarayo waanu kala tagnay ugu dambayntii kadib waxaan isfahanay oo aan isbaranay maamulaha iskuulkan macallimada ka ahaa muddo markaan wada soconay waan guursaday bay tiri maadaama uu yahay bay tiri nin ii rumayn kara nolosha aan jeclaa oo ah nin wax haysta oo faamili lacag haystana uu ka dhashay laakiin waxay dhahday muusan ahayn nin guri u gooniya haysta isna waxa uu la noolaa faamiligiisa oo markaas guriga aad u weyn ayay faamiligiisu ay ku wada noolaayeen waxay tiri faamiligiisa ayaan la degay waxay tiri lacag waan helay laakiin nolol farxad leh ma aanan helin hooyadiisii ma jecla sidoo kale walaaladiis si fiican iima dhaqmaan si fiican idlama hadlaan si fiican iima soo dhaweeyaan waxay leedahay waxaan ka shalaynayaa noloshii rafaadka waxaan ka shalaynayaa bay tiri noloshii farxadda lahayd ee aan ka soo tegay ee aan ku bedeshay nolol lacag leh laakiin bila farxada iyo nafsiga aan ka galay ninkii jeclaa xaafadayada deganaa waxaan ku noolahay ciriiri waxaan ku noolahay warwariye walbahaar ninkanan hadda guursaday ma jecla hooyadiisii ma jecla aabbihii ma jecla walaalihii ma jecla cid gurigan iga jecel ma jirto sidii addoonta ayaa laygu shaqeeyaa dharka ayaa laygu yidhahdaa meydh guriga oo dhan daawade gabadhani waxay ka soo tagtay guri wax kastoo ay qarribto la hagaajinayay hadhicin hadheeliyin la leeyahay balse waxay soo doonatay rafaad iyo silic iyo saxariir hadda gabadhani maxaad kula talin lahay iyadoo doonaysa inaad taladiina aad siisaaniin fadlan commentiga ugu reeba waa anigu ah maxamed cali daaha salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu